howlgalkani oo qayb ka ah mid uu iclaamiyay maamulka gobolka Banaadir kaasoo lagu burburinayo dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay dhulalka danta guud ee caasimadda ayaa waaxda howlaha guud ee dowladda hoose xamar waxa ay ka fulisay wadooyin dhexmara degmada Waaberi. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Ijneeriso ayaa kormeeray howlgalkani la fuliyay isagoo inta uu kormeerka ku jiray uu la kulmay bulshada reer Waaberi waxa uu kala hadlay in ay ilaaliyaan sharciga hantida danta guud. gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ka hadlay howlgalka degmada laga fuliyay inaan furno wadooyinka aan soo celino bilicda caasimadda gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku gudoomiye uu waxa la yiraahdaa uu noo daahfuray anagoo siyaasadda ku shaqeynayna waxaan dul taaganahay inaan wadadii ugu horreeyay maanta bilownay. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dib u furista wadooyinka caasimadda ee sida sharci darrada loo dhistay. waxaa gobolka Banaadir ka go'an in wadooyinka sidooda lagu soo celiyo danta guud lagu soo celiyo laga baabi'iyo waxa dadkaas ay ka dhisteen. waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha ka dhistay inay guryaha ka fujiyaan wada caama oo ama 10 ama 20 waxa nasiib darro ah qof Soomaaliya inuu hantidiisa geliyo maaha waxa waaye wado qof bini aadan u cabiran maaha ummadda dhamay ka dhaxaysa. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Ijneeriso ayaa digniin u diray cid kasta oo ku xadgudubta hantida danta guud. waxaa dhamaaday waqtigii isla xisaabtan la'aanta qof walbana waxaan rabnaa meel dan guud ah ama wada ha noqoto qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayna malaha dan guud waxa loo isticmaali karaa kaliya dan guud. marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan dhammaan cid alaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda in caasimaddu ay yeelato wadooyin in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyin ah in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka sida kaliya ee ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro oo dhan in la joojiyo. waqtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhamaatay tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato isha macallin ah annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabku u adeegno dareenka shacabku ku shaqeyno shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. marka waxaan uga digaynaa sidii gudoomiyaha u sheegayba cid allaale ciddii isku dayaysa inay ama meel wada ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaan oo kale u dambeyn doonto waa mahadsantiin.